قار عن إله هذا جرجو ذي ياك أنا بس جاي يماذا بسوال لك أنا هو واحد ترى هذا لما دحوي نسوا ماري إنه نقد جوبا يو ولبا هلاي هل دمان هلاي عيدي دان سوق بنا إنها هي لهي عيدي دان سوق بنا إنها مركي إله دان سلا ساعة دقال كي أفر بلوت كها ومرك هو بالله وحن دي كرا ربع مليون دان خيرين وأكون دنتين دقال هذا يو إس سي إس بي إم إس كاشنا يا حمر بيقبتي حاسة دروا كعت كاتي واحد استولى مرتام حدنا dhamaantiin farihiina way ka baxday talada goobjoogan u ahaa in sirkaala oo taliya ah oo la yaqaano caana oo dad waa reer hebel dadka inta la kaxay la soo laayay oranay waxa weeye ahmed mere ninkii ugu dagaalka badnaa oo ciidamada ugu birjeex ah oo maartay markii laga diriray wqooyi markii laga saaro maxamed xaashi markii laga saaro ninka wuxuu ahaa lixli ha lixli maxamed xaashi la dhigtay ninka labaad uu noqonayay هذا ضد بقى وحي له هذا وحبات دقيه ضد كا أي فرحة قليني سكمد ما وأيو ما بقى من سنة إن عدالة وإيمانية شبه هذا أنا لك سوري كتير لكم يالك يو اس ان اس بي ام وقلا دي واحد اف كويس اوفر لسنة سي يدوكو نحمر بعد حفر لسنة أنا كو مركي هوري وحن كسو قلنا يهورت رسيدي دبا واتاد اوغيدو البوران توس اوغلن قبل هذا دحان كعضون كسميي ninka korneelka ahaa allaha uu naxariisto maxamed xaashi wuxuu ahaa nin aad u diyaarsan saraakiisha wuxuu samay jiray habeenkii u tadheelmado sarkaalka ciidamadiisa inta la hadlo ciidamaduna nin ay aaminsan yihiin uu ahaa oo wuxuu ku samay jiray sarkaalka ciidanka waardiyeynayo macal wuxuu ku samay jiray dhexgal kabacdi markuu dhexgalana sarkaalkii oo waxba ka warqabin iyadoo la qabsaday u arkay balanbal saasaa lagu qabtay ciidankii taliyihii joogay ninkii la dhihi jiray ina dhunkaal sidaasaa lagu qabtay meel kasta sarkaalka kaliya qaybtaas haystay wuxuu ahaa Cabdicaluuq Cabdicaluuqna isagoo jidgooye maraayo ku dhintay oo lagu dilay kabacdina Elbura sidaas lagu gala Elbur markii lagu galayna howlgalladii bilowday howlgallad markay bilowdayna kacdoonkii xamar aan ka wadnay ayaa suurta galay kabacdi markaan gudihii soo galnay oo gudihii galnay oo xamar soo galnay xamar iskama aanan fariisane waxaan dareenay dulmi inuu jiro dadkii markii qabiil loo barakacinay waxaan dareenay inaan waxaan u soo dagaalanay waxaanu ahayn saas daraadeed waxaan goosanay inaan isdajinno oo xariyaha isku celinno wixii wax gartaa markaan xariyaha isku celinay oo aan arintaas suurta gelinay waxaa bilaabatay in ciidamadii kor ka soo noqonayay maaragtay ciidamadii nimanka manifestaa dadkii qabiilka ay u kacseen ee dagaalamayay in laga soo adkaado ilaa dad shacab ah oo tababarnayn nima saraakiil ah oo kismaayo isku aruursaday ayaa soo jabshay kabacdina waxay yiraahdeen taladiyan idin ku wareejinaynaa aydiidu taladiyan kugu wareejinaynaa sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad hawshan magaalada xamar afgooye sokadiisa ceelasha biyaha ayaa la soo fariistay inaad la wareegto taladii sidaasaa aydiid howlgalkii ku yiri aan howlgalno howlgalkii sidaasaa lagu galay kismaayo markii la jeegayna waa diideen arrintii ay ballankii ay qaadeen way ka baxeen ballankii markay ka baxeen diyaar garow iyo waxaasaan bilownay markii diyaar garowgii la galay howlihii la galay dagaal ay qaadeen oo aydiidan soo qabanaynaa yiraahdeen aydiidan soo qabanaynaa markay yiraahdaan sidaasaa dagaalkii afar biloodka ahaa uu marag ku bilowday dagaalkii afar biloodka ahaa markuu bilowday waad ogeydo haddee dhibaatadeed ogeydaa ka dhacday dadka nagii oo dhan ku baabay ku xasuuqmay soomaali maaragtay rumahaantay markii la yiraahdo waxaan dhihi karaa rubac milyoon dadan ka yareen waa ku dhinteen dagaaladaas markii laga soo gudbo oo middaas oo sidaas dhibaatadaas u dhacday oo dad aan wax galabsan iyo dad dagaalamayay intaba isugu jira marka taasu markay dhacday caydiid nabad ayuu maaragtay ka shaqaynayay wuxuu suurtageliyay maaragtay nabad inuu maaragtay suurtageliyay uu ka shaqeeyo markuu isku dayay maaragtay inuu nabad ka shaqeeyo waxa weeye cagtaa dhulka loo dhigi waayey dagaaladii sal lagu soo qaaday hadba meelaha dagaal looga keenayay kow midda kale nimanka ciidamada ah ama tuur ha ahaado ama cina cumar jees ha ahaado ama ha ahaado caydiid xiriir ajnabiga lama lahaa jirin dad ajnabiga u ah maaragtay warbixin nama siiya oo ajnabigu ku xiran yihiin oo dadka taladiisa wax ka weydiiya oo dalka uu uga dhex shaqeeya ajnabiga ma ahayn
سيداس دراد ديدا وحاي سورت قلي دي إن أيسن عدو كون نقضان دلالكي دان تكالها يوشدالك إن أيكا قطون أو صوماليا دان تكالها أما سياسة ده هقان ربا أيا عدو كون نقضان ساس دراد ديدي بلشدح روحي دي قالو قد حسميني هدبا سياسيين لقد حبوراي هيا دللي دا هدو بلشد الرأيتكا و ربحانتي آنو آقانو كنسل كأروبسان و سردون كأجنبيكا iyo waxyaalaha ay ka mid yihiin sida CRD oo kale iyo sida hay'adaha xun oo sidaas oo NGO ya ayaa inta la soo dhaxgala ayaa waxa la sameeyay bulshadii laga dhax abuureenay rukumo ee bulshadooda cadaw ku ah oo dalkooda dumintiisa qayb kala qaata dadka ajnabiga wanaana sidii aan ku suganahay oo ku xadeer dalku ka degilay ama waxa sameeynaaya waa dadkaas rukumada uu ah ajnabiga oo ka shaqeynaya okay Abdulnur Siyad SNM USC SBM oo iskaashanaya xamar bay qabteen xasiyad darro waa ka adkaatay wax kasto la martaanba haddana dhamaantii farihiina way ka baxday taladii maxasiib mid yar markaan kaaga taabso waqooyiga iyo koofurta way kala bedelnay waqooyiga odayaashii manifestada ahaa oo halkaan ka tagay ayaa toos u qabsaday jabhadii waxa laga dhigay dad criminal ah oo dambiyeelayaal oo aan magacyo xun tan loo baxsaa qadka laga saar waxa macnaha waxa la dareensiyay waxa la abuurey horta koow nimankan ajnabiga siyaasiinta xariirka la lahaa waxay dadka ka soo galaan dhinaca qabiilka dadka waxay ku hagaan qabiilnimo qabiilnimo markay galiyaan dhaqaalana waa u helaan oo haddii dalalka danta kale dalkan ayay u helaan markay u helaan waxay sameeyaan marka waxay dareensiyaan dadkan inay yihiin niman qoryo iskala ordaya oo waxba siyaasad ka ogeyn oo u baahan bulshada in laga qabto marka waqooyiga way suurto gasho Cabdiraxmaan Tuur isla markiiba waa laga tuuray meesha waxay ku hageen marka hore goosasho inuu ku dhawaaqo waa lagu qasbay goosashada uu noo soo sheegay kow waxyaalaha ku qasbayn waxa ka mid ah kuwa halkan jooga oo manifestada ayaa ka suurto gelinayay waayo waxay sameeyeen annag tala aan loo dhameeyay go'aamiyeen dalkiyoon maartay degin oo dagaalkii lagu jiro oo rejimki la ridayay wali dhex joogo ayay waxay ka shaqeeyeen in maartay dawlad kala dhistaan oo wasiir magacaawdaan oo waxay rabaan iska sameeyo oo wixii uu markii hore laga diriray meel mariyaan sidaas daraadeed annagu waa dhowrineyna haddii waa nagu dhex sameeyeen laakiin qoyiga dadkii jooga shacabka ahaa waxa la dareensiyay totally inay si xaquuq ba ku lahayn dalka sababta fageyday taasa ugu weyn taas markay fageydana gruubkii halkan ka tirsanaayo manifestada ahaa inta xagga tagay waxba la idin ma ogolay annagu aan idin dhisino odagii hoggaanka ahaana waxa laga dhaadacshay goosasho ku dhawaaq markuu ku dhawaaqayna taladii waa lagala wareegay oo looguma kaadin sababta qoyigu maaragtay ku suurta gashay waa sidaan waxa meesha qabsaday rubahantii markaan aniga sheego raggii soo dagaalamay oo dhan midmidaan u aqaana waxa meesha qabsaday waa raggii maxamed siyaad barre la joogay allah u naxariisto maxamed ibraahin cigaal nin odayahoo ciisiile waaye laakiin wuxuu ahaa dadkii maxamed siyaad barre la joogu ka mid ahaa waan idin may xurmad markaan itoobiya joognay dadkan xurmada u hayna ka mid maahayn nin isdambi laga galay oo la xirxiray oo la dhibaateeyey ha ahaado laakiin isma aana lahayn xukun aad ku soo dhaweydiin cali mahdi dadku ma aqoon laakiin odayaasha cali mahdi ku adeeganaya odayaala cali mahdi uu ahaa hoos maxbuus uu ahaa odayaasha ku adeeganaya kulli raggii maxamed siyaad barre la shaqeynayay ahaay saraakiishii anaga jarma aan isleeyahay waa wanteedo in la dilo iyo mudan yihiin ayaa waxaan aragnay iyo kiyos waxdii dambe ciidan wata oo dagaalka qayb ka wada oo qabiilkii ku wada qabiilnimo ku wada dadka qabiilnimo u lahayn oo ninka waa reer hebel hal dilo iyo dadka hal kala saar oo dhahaya dadkii goobjoogan u ahaa nin sirkaala oo taliya ah oo la yaqaano caana oo dad waa reer hebel dadka inta la kaxeeyo la soo laayay oranayo midda calool xumada iigu weyn oo dareemay oo gruubkii manifesta ka shaqeynayeen taasi ahayd marka sababahay waxaas u sameynayeen waxay nagu fageynayeen inaan xukunka ku guuleysano aan u soo dagaalanay inaan helnay diiday ayadaasaa marka u shaqeyday rubahantii taanadiina waa shaqey weys okay intaasoo dhan dagaalaa gasheen himiladii aa u rooriseen ma hesheen maana himiladii aan u rooriyn cadaaladaan u rooriyn kow number one noo aheyd waxaan u roogeynay dalkaanu inuu midnimo yeesho
qaran Soomaaliyeed oo salmugli ku fariista inuu suurta galo ayadiina lama gaarin mana u dhawa meel maanta ay ka jirtaan ma jirto wax ilma ku korsiyo mooyaane qof maanta oran kara qaran Soomaaliyeed aan gacanta ku haya Soomaaliba dawladdu inta u shaqeyso u meel mareysa ma jirto ka sii daran كبعد هذا وانا القبصي إثيوبيا ذلك سوق شيء نك مركو قفكو حكم دوني عربد والي هو يرى قدرا عربد والي ذا هو قدرا وح أقول من قف كان وضني يضل حين ونك سوق عشان ذلك عدوجا وسومالي مارك من نبدي إذا يجوكته وحوي وح ير مركان كقعته مركان إثيوبيا تشوقي وح تشوقي تري نصر دانا وشبه هذا هلا شقية وإثيوبيا هو اللي بيه تري فقرة وحنا نوجش كي تري سوامالي سيدا يود يعمله سيدا يود يبعته بله قف كي وح قرطاه وحنا سناي سيدا ماشى إلى هو يا مت كان مركا هر وذان اسمه رنترن ويا لبعته وكف كري يا قف كي وح ما قرطاه سيدا وح وفي خمسين أيو أيان لي يا بترن كسو جدب ما حك مركا مسبب وشين ما يا سوامالي ما أنا سوامالي إني باب بعدو ربي sidaan maanta ku suganahay sida haddeer meel sanaagu ka sameeyay halkaano maartay oo noo dhisay building blocks ka waxa la yiraahdo oo haddeer rajimadan beenta oo meelaha ka dhisan sidaas uu maamul goboleedyada sidaas uu maartay ku jira waxa ku soo haray maamul goboleedyada dadka wax ma garatada waxa lagu qanciya dawlad dhaxo wax iska sameysanaysa ayaan uga cararayna dawlad dhaxo wax iska sameysanaysa wax furin karta dowlad dhexe marka hoggaan cadaal iyo hadii la helo hoggaan cadaal iyo Soomaaliya waligiis ma iman fahm hoggaan danaysta tuug ah wuxuu rabo dhacaya wuxuu arkaa boobaya Soomaali aanu nahayn ayaa markasta Soomaali dhex kor fadhiya taas baan suurta gelinay in maarka kalsooni uu kalunto wixii aan raadinayna anagu darajo uma aan soo dirilayn waad fahmaysaa internet maanta jooga waxaan u maleynayaa dhinaca wqooyigaana saraakiish ugu dagaalka badnayd koofurna waa la yaqaanaa maxamed umar jeese maanta jigjigu ku yahay qaxooti waxa weeye sarkaalkii inta hubka la soo goostay dagaalka galay isagoo haysta wuxuu raba haysta ayuu ahaa maantana qaxooti buu ka yahay maxaa gaarsiiyay halkaas cadaalad darrada jabhadihii inay fashilmeen oo dad laga adkaado la eriyay yihiin ayay muujinaysaa wax taariikhana looma ogola oo macnaha inaan regime change sameeyney wax taariikh ah ma laha wixii ragii jabhadaha maartay dhex orday haddeer hadda waa iska wada gaboobeen waxa weeye rag waxa jira anaga aan Nairobi ka kaxeeyoon Addis Ababa oo haddeer maanta qayb haysta meelo joogjooga markaan wareysto waxay ugu yiraahdeen war ilmahan korsanaynaa nolol kale ma hayne waxa weeye meelaha daa ku gamba karta ku gambo markaas dhibaatada nagu dhacday qaybahaas ka mid ah waa comfort waa koofur waxooyiga waa salaamid waayo ninkii la dhihi jiray axmed mire meel ku sheeg adiga wariyahanka weydiinaya waxa weeyo axmed mire ninkii ugu dagaalka badnaa oo ciidamada ugu birjeex ah oo maaragtay markii laga diriray waqooyiga markii laga saaro maxamed xaashi markii laga saaro ninka wuxuu ahaa lixli maxamed xaashi la dhihi jiray ninka labaad uu noqonayay haddana maanta waxaan u maleynaa isna qaxooti uu meel ku yahay marka hadda sidaasay qaxooti u wada yihiin raggii maaragtay iska lahaa mirahan inay maaragtay saxaan wax toosiyaan raggii u dagaalka hubka u qaatay maanta qaxooti uu wada badan yihiin anoo xumada ugu badan oo qof damiirkiisa qabsatana waxa weeye waxaad u dagaalamaysay markaa tabar dhigto wixiina weydo maaragtay cadaaladdiina weydo noloshaadiina baadiyowdo oo ay lunto wax kaaga xanuun badan ma jiraan waana midda maanta maaragtay abuureysa inaan waxbaba degin waxa weeye haddeer dad baa waxay yiraahdeen waxbaa degay dadka ay farxad gelinaysa kamid maah waayo maba aaminsan in cadaaladu imaanayso saas daraaddeed maxaa markay wax dega aan ku farxaya waxaan ku farxaa marka cadaalad daraad degaysa mooyaane cadaaladu ma degaysa okay asana intaanay goosanin xiriir meedi ka dhexeey uma isku ogeydeen inay goosato ama ma ka wada hadasheen midna wallahi horta sideedaba aniga markaas hadda waa layga madaxsanaayo ninkii maxamed faarax ay diidahayaa xiriir la lahaa wada tashi hoose adiga halkan waxaan ugu yidhi Salamaan maartay hadda magacaas aan lay dhihin u yiri maana iskala u helisa Salamaan gudoomiyaha guurtida qofkana wuxuu maarka dhibsada waa laga daaya
marka ninkaas rag wafdi uu wataa halkaan yimid ee gooniya maarta aidid oo u wada fariisteen wuxuu noo sheegay inay nimanka manifestada wax natiijo lahayn ee anakuna aan dib aan isugu noqonayno adinkuna hadee isbadbaadsha isbadbaadintii hadda waa midda dagaalka riday ee taas bay ahayd ragga manifestada ee waqooyi loo diray ee joogay ee ku celcelisay waa ku yaa kamid ah kuma iyo yaad ka xus kartaa madaxweynaha ninkii noqday manifestadu ka mid ah ibraahim maxamed aygaal ibraahim aygaal dhammaantood waa badan yihiin waxaa ka mid ahaa cumar cartanqaali waxaa ka mid ahaa oo ra-iisul wasaareba u noqday oo markiiba u doorteen maxamed siyaad barana raalli ku ahaa waxa weeye niman odagan inuu xoogaa iska joogo iyakuna maaragtay odaga wax wadaag la noqdaan niman rabay ahaay oo niman waxay rabayeen niman cadaalad iyo u diraayo maahan niman ganacsataah oo ganacsigooda inuu usii cayiilo oo maaratay haddeer ganacsatada siyaasadda koonfurta ganacsataa hagta oo madax ka ah sababta haddeer cadaalad dalka ku waayeen taasaa ugu weyn waayo nin ganacsadaahu waddan ma laha wuxuu ku ganacsan karaa maraykan wuxuu ku ganacsan karaa kenya wuxuu ku ganacsan karaa etoobiya saas daraaddeed dadku iska lacagaysanaya marka ganacsatadaasaa maaragtay meel walba maaragtay gacanta kula jirta marka ganacsatadii ayay iskugu jireen nimankan maaragtay manifestada iyo waxay iskugu jireen odayaal siyaasiyiina oo siyaasadda ka dhacay oo gaboobay ayay u badnaayeen sidaas baana kaliftay inay maaragtay sameeyaan macaal waxaan goobjoog ahaa nin reerkiisii oo lagu duulayo raalli ku ahaayo ha lagu duulo ha la soo baaba'sha dhahayay marka reer ma ay lahayn ayagu reer ma lahayn maslaxad niman lahay ahaayeen run ahaantii haddana qofku markuu reerka u nuxuu qaran kara u nixi kara dadku waxay qabyaaladda qaabka ay u fahmaan qaab qaldan wey qofku waxa weeye calaaqali gurigiisa markuu ka naxo ayuu guriga kaleo walaalkiis u nixi karaa laakiin qabyaaladda xuna qabiilku ma xuma qabyaaladda iyo qabiilkuna labay kala yihiin waxay inay dadku kala inay kala bartaan la rabaa waa waxyaalaha keenaysa faraqyada diintii loo sameeyey oo haddeer example socota diintii islaamka ayaa waxaa loo sameeyey annaku hadda dad muslimiinaha nahay markaasaa inta faraqya loo kala sameeya waxaana waxaas ka shaqaynayay la dagaalankii shuuciyadda carabta ku meel marinaysay ayay ku duminaysay marka shuuciyadda in lala dirra saxay ahayd laakiin in diinta lagu dunsho oo diinta laga dhigto gaashaan oo dan lagu fulsado sax ma ahayn okay cabdi nuursiyaan waa dagaallo badan kadib weli waad joogtaa soomaaliya in maanta joogtaa weliba gaar ahaan muqdishoin joogtaa maxaa niyaddaada ka baxay wallaahi niyaddayda waxaan ka baxayn qodobo fara badan waxaa ka baxayn oo xusuus gaara igule ma malaysanayn dadkii aan shalay cadaalad darrada kula diridaynay inay inta madax ii noqdaan aan hor fadhiiso dadkiin shalay dhibsanayay inay maanta ay hor fadhiistaan oo yidhaahdaan annakoon ka heshiy waxyaalahay shacabka iyo dalka u geysteen oo aan laga daawoon ka soo gudub in la iska qofka la iska cafiyana waa wax diiniyana hoo saxa waa iska cafi karaaho waa dhihi karaa waa iska cafis laakiin waxaa xanuun kala sii leh cadaaladdii aan raadinaynay laba kun oo goor cadaalad ka sii xun inay haddana shacabkii soomaaliyeed maanta ku socoto oo aan haddana indhaha ka fiirsanayno oo aan meelaan u dhaqaaqna garan la'anahay qaab aan wax u dhaqaajinno middaasaa iga sii xun oo ay tahay meel kastaba oo ay tahay inay taariikh ku faanaan dadkii shalay dadka dhibaataynayay inay sheegaan inay badbaadiyaal yihiin inay sharaf leeyihiin inay karaamo leeyihiin inay sheegtaan okay maxaad ku daraysaa ugu dambeyn dadka maxaad usoo jeedinaysaa wallaahi soomaaliya waxaan usoo jeedinayaa waxaan rabaa inaan hal mid u sheego soomaali laba qodobaa ka maqan labada qodobo ka maqan waxa weeye hoggaan cadaali ah oo shariif ah oo ka gala shafag dadka dad isku garaad oo ismaqanciyaan soomaalida dhibaatada haysataah waxa weeye ninkii xoogaa qarasha oo shan milyan dowlad ajnabiyah ka bixidaba madaxweynaan rabaahu leeyahy waxaad ku dareemaysaa example koonfurta haddeer aan joogo ilaa afartan nin aa madaxweyne isku sharaxday mid reerkiisa ka tali karaaho waa ku yarihi run ahaantii kelmaddaas waa dhihi karaa waxaan ku dhihi karaa qaaran dare aaqaanaa jira qaar aan idhaahdo gurigooda yaa keena ma isagaa yimaada mise waa la keenaa oo waxaa jira haddana madaxweyne soomaaliya inuu u noqdo goobayo weliba helay
xildhibaanna helay kasoo gudub waxaan la dirinaynaa cadaalad darro kursiga xildhibaanka hal milyan iyo bar aanan siistay ninkii dadka wax u qaban lahaa ayaa inta la eriyaa isaga lacagtiisa lagu doono halkii markaan wareysoon il warniyo hadda hal milyan ee baraa kursiga kala baxay see rabtaa lacagtii oon helo maahana war ma jiru ugu yiri oo ka dhalsado kursiga lacagtii waa inuu dhalo marka isla ganacsigii siyaasaddii ganacsiga ahayd ayaa meel marto shaqaysay waxaan kaloo marka dhihi lahaa ummadda soomaaliya waxay u baahan tahay liidar shariifa oo dad fara badanoo waxaa jira aadna wax u garta anigu haddeer ka hor waxaan la sheekaystay nin run ahaantii la dhihi karo dadka dhaqankana ilaalsha diintana ilaalsha cadaaladdana ka fog markaan xaqiiqada sheego reer koonfurka iyo reer waqooyiga waxaa corruptionka ku badan yahay reer koonfurka reer koonfurku tuugnimada la iskuma ceebsho laakiin reer waqooyigu tuugnimada waa isku ceebshaa oo qofka tuugaa oogaa waxay yidhaahdeen war qofkaan ma fahamtay waxbuu xada guri uu dhistay waa isdhaliina waad u jeedaa haddeer odaga muuse oo wiilkiisu maaragta dadka xirxirto waxyaalo fara badan sameeyo waxaas waa kalsooni kuma haysto dadka xoog mooyaane kalsooni kuma haysto laakiin halkan isagiiyo ninkii tuuga ayaa haddana uu dad haystaaho la taageersan yahoo dad fara badan uu heli kara marka tuugadu waxa weeye nin baa weydiiyo wuxuu yidhi xaaraana goormay jirtaa dee markii xaaraan la yaqaan dee xaaraanba lagama yaqaan koonfur xalaashiiyo xaaraantu waa waxba isma dhaama marka waxaan usoo jeedinayaa soomaali waxay u baahan tahay nin haddeer ka hor aan la sheekaystay oo professor ahaa jaamacaddaan dhigayay magaciisi waan iska hilmaamay ninkaas rum ahaantii waa aadan ula sheekaystay muddo fara badana weliba dalboo dhowr goor qada u qaadoon ere isku kaanakeen nin siduu iigu sheekeeyey waxaan dareemay soomaali ninkaasu inuu wax ka bedeli karo soomaali wax ka bedeli karo waxaa la rabaa qof ummadda waxeeda u nabadgeliya ilmihiisana dadka ka nabadgeliya oo ilmihiisa ma fahamta aysan boobinoo naagtiisi iyo ilmihiisii haddeer ninkii maanta meel mas-uuliyad lagu magacaaba kow naagtiisii iyo ilmihiisiiya talinaya ma fahamta marka waxyaalaha maxamed siyaad barre macal ka dhowrsanaayo dhihi karo waa lagu faani karaa waxaa ka mid ahaa islaamihiisa sheegsheegis mooyaala iska sheegsheege dadka tala islaantaan u tegayaho tala isiinaysa dadku ma dhihi jirin islaamihiisu ma talin jirin amar ma bixin jirin saasaan idin ma dhihi jirin marka ilmihiisuna ma talin jirino hal wiiloo sarkaal ahaan kaas dhintay mooyaane wiilka sarkaalka ahaa oo dhintay run ahaantii nin aabbihiis tale la rabay ma ahayn anigu markaan hoos ahaan uga warran lama uu rabin wuxuu rabay aabbihiis inuu gaboobay dalkana inuu odaga laga nasiyo isagu ma fahamtay inuu wuxuu isku arkayay uu ka nasi karo markaan ciidamada xaggooda iyo sidoo karaamada ku dhex lahaa fiiriyana nin wuxuu ahaa maahan inaad ninka aabbihiis ku cabirto qof kastaba aabbihiis wuu ka fakar bedelnaa karaa wuu kaga fiicnaa kasoo gudu middaas dadka waxaa kuu soo haray qabyaaladda waxaa keena markii qofku uu cabasho awood waayo ayuu kaashadaa oo qabyaaladda ka dhigtaa gaashaan uu ku dagaalamo laakiin intuu heli karo maaragtay awood heli karo qabyaalad maaragtay ma kaashado marka soomaali waxaan kula tali lahaa reer yurub oo intaasoo dowladooda ayaa ka maarmi waayay inay inta midoobaan cadowgooda iska ceshaan oo wixii awoodoo soo iska mido oo hal lacag samaystay annakoo reera oo hal qoys ah maantay inaan kala baxbaxno oo qolaba meel sheegato soomaali waxay ku tahay diliinay ku tahay garaad gaaban weeye waxaas noo sawiraya waa dad danaysta ah waa tuugga halka milyan oo doolar kursiga kala baxayo oo halkan joogo oo kale ayay la mid yihiin oo ganacsadaha marka si dadbanaana la kugu ganacsadaaha ganacsiga aan diidno nin faqriya oo waxgarada oo xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaan oo wixii lagu heshiiyo ilaali kara ayaa soomaaliya u baahan tahay ninkaas inaan goobanno ninkaasna aan dhisno reerna aan loo fiirin iyo badnaansho midna sidaasaan maaragtay ku talin lahaa waxaad isna baad ku sii jirteen su-aal kana ku weydiinaya raalle inawaad ahaan kartaa maxamed cali kawar waa isku soo gaadheen inama maxamed cali waa aqaanay laakiin ninkaas waxba wadiifaa iyo howlgallan nama dhex marin maxamed xaashiyaan aniga maaragtay hal laba goor la howlgalay maxamed xaashi wuxuu ahaa nin
dadka aniga ma aaminin maanta inuu qoyigu goostashadiisa nin rabay maaha waxaas nin ku fakarayaana maaha wuxuuna ahaa sirkaal diyaarsan oo cadaalad darro ka soo xanaaqay wuxuu ii sheegay inuu macalin ahaa macalin ciidan inuu ahaa tababare ah ayuu ii sheegay maaragtay inuu tababare ka ahaa baldogle ayuu ii sheegay wuxuu ahaa nin aad u diyaarsan wuxuu ahaa nin soomaalinimadu qaali la tahay wuxuu ahaa hogaa yar ciifaaho waxaa ku jirta caynaansho dilkiisii nin ka xanaaqsan u ahaa oo wuxuu iigu sheekeeyey caynaansho dulmi baa lagu dilay rubahaantii caynaanshana wuxuu ahaa wuxuu iiga sheekeeyey inuu nin soomaaliya oo damiir leh oo kab diiday wax fara badan waxyaalaha loo dilina ay ka mid ahayd inuusan ogolayn waxyaalo fara badan oo dadka ku soo noqonaya siyaasad dadka shacabka ku soo noqonaysa inaan laga shaqeyn ma fahamta shuuciyad laablakacana inaan la samayna shuuciyad beesi leh oo maaragtay saldhig leh oo la kala ilaalsho dhaqanka iyo diintana gaar laga dhigo hadafka siyaasigaana gaarkiisa laga dhigo sidaas ayuu ku fakarayay marka rumahaantii ragga xurmada leh oo maaragtay diyaarsan uu ka mid ahaa waxaa kuu soo haray maantay waxaan aqligu ka shaqeyna waxaan rabaa inaan ka taabto mid baa ninka la yidhaahdo qabiil waxaad ku ogaanaysay meeshuu na dhigayo ninkii la dhihi jiray cawil cadaba burhaani 7 nin mowse hal nin ka oqoon sida uu ii sheegay hal nin kama oqoon oo laga xiray iyagoo waxay sameeyeen sida uu ii sheegay isaga iiga sheekeeyey wuxuu ugu yeeri waxay sameeyeen isbitaalka Hargeysa iyo qaybta biyaha ayay dadkii waxay sameeyeen shaqo volunteera oo dowladda u dirsan ayay qabteen inay isbitaalkii sariiraha nadiifiyaan dadkii samaystaan dadkii daaweeyaan dadka u shaqeeyaan cilmihii waxbarasho u sameeyaan biyihii dadka maaragtay xoogaa noloshu xun tahay inay waxaas marka waxaa la arkay dad ku dowladdii ku geysa ordayay oo fakar maaragtay dowladdii lagu dhaliil u keeni kara shaqadayda qabanaya sidaas ayaa inta lagu qabtay toogasho lagu xukumay wuxuu u halligay naftiisa ayuu u halligay haddana reeraa loogu dhex diray Hargeysa isagoo baar fadhiya sida la ii sheegay aa lagu dhex toogay marka qabiil meeshuu na dhigayo ninkii waxaas u soo dhigay 7 nin uuse aqoon naftiisa u halligay in reer loo dilo reernimo halkaasay na geyn marka taas intaan ka fakarno inaan reernimo waxay tahay inta baranno meel iska dhigno inaan soomaalinimo u fakarno oo damiir soomaaliyeed yeelanno oo maaragtay ay waddankan waxa weeye waa waddan qaniya oo wax ka shaqaystala oo dadkiisu u samaysan inay shaqaystaan oo u samaysan inay iscaayaan isdariraan isdhaliiraan marka waxaan ku talinayaa dalkan hogaan u baahan yahay kow number one hogaankaas wuxuu u baahan yahay nin ammaanada ilaali kara in la helo uma baahna dadka maantay siyaasadda ku jira wax ay wadaan totally uma shaqaynayso mana shaqaynayso waad ogaan doontiin raggiina dhalinyarada ahoo saxaafadda waad dareemi doontiin waxa maanta aan wadnaaho mira ma dhali doonaan waayo aragnimadayda markaa ka faa'iido sababtaysa u dhalayn cadaalad basal kuma laha markaas cadaalad sad kuma lahayn ma shaqayn doonaan marka sidaasay ku dumayaan cawil cadama burhaan soo booday ku ahayd waxa uu ballaangareeyey muddo dheer ma ahayn wuxuu ka xanaaqay nimankaasi dhalinyarada ah oo la tooganayo wuxuu ugu tegay sidaan maqlay ninkii taliyaha ahaayo qaybta ayuu ugu tegay ka codsaday inaan nimankaas maaragtay toogashadooda la safududay kabacdi xamar uu soo aaday waxaa la ii sheegay inuu haddana madaxweynaha inuu la kulmay isku dayay kabacdina madaxweynaha uu arki waayey niman saraakiila inuu u sheegay in uu reer waqooyiya nimankii saraakiisha ahaa waxaa weeye inay ka suurtageli waayeen maaragtay madaxdii inay ka suurtageli waayeen in toogashada nimankaasi laga badbaado sidaas daraaddeed go'aan degdeg ahu qaatay go'aankaas degdeg ahu qaatay niman dhalinyaraha ugu yaaray labada nimuu ugu yaaray ma fahm niman ka bedelanuu markii hore u yaaray oo la hadla nimankaas uu la hadlay waan aqaanay ayakaa kabacdi ii sheegay marka arrintaas uu noo sheegay cawil cadame ma fahamtay inaan la galnaan damacnay haddana ma fahamtay waxaan isnayri ma hirgelayaan bay igu yidhaahdeen kabacdi weliba nin oo aniga igala sii saaxiibsana aniga dad iska walaalaho isku hal qoos oo kuleejada ku wada noolaayaan ahay laakiin nin uu igala sii saaxiibsanaay uu kala hadlay sidaas daraaddeed markuu kala hadlay ninkii xoogaa uu igala tashada saaxiibaan anigana ahayn waxaan idhi ma fahamtay dee haddii arrintaas aad danaysanta ku dhaqaaji markaasuu ugu yidhi bal waaye
عاود مركز هو بدلي مركو نكي وحكي وشاغي هذا نوح أسوي به وين نكا نوح وقع مر مر أو لب الله مي سوائين سو حك دنا يمين وصل ديار الحين كبعد لبعد عن نلو قلق أو أيو شو كان صدي أو قال قال شيء أيك هو القل كل سفلي طاود يعني طاو حنكو حكينا قريب كل كم دبرام تكيني ويتوب وعبد النور زياد ومحسن تين كستوت سفر هذا قرب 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 بضني ها كاو أي أي تو لكن إن شاء الله إحنا تين مركز لك كلنا أنا أعرف أن هذا المكان هو مكان جميل جدا.